magaalada Nairobi waxaa lagu qabtay nin Soomaali ah oo muddo 4 bilood ah iska dhigay qof dumar ah isla markaana qoys Soomaali ah u shaqaynayay. Qolka gabdhaha ayuu habeen kasta seexan jiray, balse markii dambe ayaa lagu fahmay in uusan qofkani haween ama dumar uusan ahayn. Dhacdo cajiib ah weeye. Ninkan ayaa soo xirtay dharka dumarka, isagoo xirtay xijaab, dirac iyo sidoo kale rajastiin, balse intaasoo dhan waa laga siibay. Waxaana soo baxday inuusan ninkani uusan dumar ahayn. Dadkii goobta halkaasi ku sugnaa ama guriga ayaa waxay qabteen qofkan, kadibna waxay ka siibeen dhiman dharkii. Sidaas daraaddeed ay waxay arkeen timihiisa oo aad u dheeraa. Arrinta kale la yaab kale waxay ahayd in uu markaasi marsan jiray make up iyo sidoo kale waxyaabaha la isku qurxiyo ee dumarka. Inkastoo markii ay dumarkani aysan ka shakiyin ka hor oo markaasi jidh ahaantiisa iyo sidoo kale qaab ahaantiisaba uu dumar 80% isu ekeysiyay, balse waxay ka shakiyeen markii uu suuliga galay isagoo kadibna ka soo baxay. Waxayse ku arkeen banaanka isagoo markaasi u soconaya sida ragga. Waa sida ay noo soo sheegeen dadka aan ka soo xiganay xogtan. Dhacdo kale oo yaab leh ayaa iyaduna Kenya ka dhacday. Nin u dhashay Uganda oo isu ekeysiyay haweeney ayaa la qabtay. Shakhsigan ayaa ku qadhaabanayay inuu markaasi gabadh iska dhigo, wuxuuna dhaqaale ka cuni jiray rag badan oo u yimaadaan goobaha markaasi baararka ah ama lagu caweeyo. Waxaa la sheegay ninkan waxyaabaha ugu badan ee uu markaasi lacagta ka samayn jiray waxay ahayd inuu make up iyo sidoo kale waxyaabaha qurxiya iyo sidoo kale timo markaasi feega intuu soo xidhow uu yimaado goobaha baararka, halkaas oo markaasi ragga uu lacag kaga qaadan jiray. Waxaa la sheegay arrinta kale la yaab kale in ay tahay mararka uu baararka yimaado in uu markaasi qarash badan isu soo gelin jiray, balse qarashkaasi qarash ka badan ayaa waxa uu ka samayn jiray goobta markaasi baararka ah, kuwaas oo saacadiiba nin la joogo, taas oo la micno ah inuu lacag aad u fara badan goobtaasi ka sameeyo. Balse mid ka mid ah basaasiinta Kenyaanka ee booliska u shaqeeya ayaa waxay ogaadeen xogtan inay tahay nin markaasi naag iska dhigaya. Sidaas daraaddeedna la qabtay. Waxaase hadda uu sugayaa markaasi xabsi ama ciqaab. Arrimahan oo kale waa arrimo Kenya ka dhaca intooda badani, waa arrimo la yaabkooda leh. Kenya waxay caan ku tahay arrimaha noocan oo kala. Inta badanna waxay ka dhacaan dalkaasi Kenya, maadaama dalkaasi uusan shaqo fara badan lahayn. Dadku waxay sameynayaan wax kasta oo ay noloshooda markaasi ku dabaqayaan. xogtan daawadeel si aan dhacdooyin kale oo yaab leh u helno, fadlan YouTube-keena Hogol News iyo sidoo kale page-keena Cabdulla Nadara. Follow iyo sidoo kale like, subscribe noo saar. Waa mahadsantiin.